dowladda waddanka Kenya ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabo ay ku cadaadinayso shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda waddankaasi ee Nairobi, say sheegeen warbaahinta madaxa banaan ee waddankaasi. Dowladda waddanka Kenya ayaa sheegtay inay tarxeeli doonto Soomaalida ku dhaqan dalkaasi ee aan haysan sharciga, sidoo kalena ay si gaar ah u beegsan doonto dadka looga shakiyo falal gargixisa ama maalgelintooda. Xogta warbaahinta waddanka Kenya ay shaacisay ayaa waxaa sidoo kale ku jirta inay Kenya qorsheynayso in hantidooda la wareegto shakhsiyaadka Soomaalida ee looga shakiyo inay maalgeliyaan argagixisada. Waddanka Kenya ayaa hadda u muuqatay inay qaadayso tallaabooyin argoosiya maadaama ay guuldarro ka soo gaadhay inay dib u dhigto dhageysiga kiiska yaalay maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ. Ama maalin ka horay ahayd markay waddanka Kenya ku dhawaaqday inay xiri doonto xeryaha ay Soomaalidu ugu badan qaxoontiga ku leeyihiin kuna yaala gudaha dalkooda, waxaanay qabsatay in toddobaad lagu xiro doono xorooyinkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa sheegay inuu ku wargeliyay hay-adda qaxoontiga ee qaramada midoobay inay muddo 4 maalmood gudahooda ku keento qorshe lagu xirayo xeryaha qaxoontiga dhadhaab iyo sidoo kale kuwa ku yaala waddanka Kenya. Fariintan wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Kenya ayaa lagu qoray barta Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha gudaha dalka Kenya. Hay-adda qaramada midoobay u qaxaamisa qaxoontiga ayaa weli ka jawaabin hadalka ka soo yeeray waddanka Kenya. Xamsad Alxa, Star TV.